iyadoo 4 biloodba hal mar masuuliyiinta xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan ee Soomaaliland xuquuqrin ay sameeyaan ay ku soo baaraan tacadiyada kanaanka lagu la kacay saxafiyiinta Soomaaliland ay waxay toddobaadkan soo saareen tacadiyadii ugu dambeeyay ee 4 bilood ee laga soo gudbay lagu la kacay saxafiyiinka howlgala deegaanada Soomaaliland hazi gaarana waxay u soo qaateen xadigan xabsi ku yaala gudaha Hargeysa ugu sugan yahay Cabdi Malik Muuse Cabdoon waa saxafiyiinka howlgala deegaanada Soomaaliland Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafa waa gudoomiyaha xarunta xuquuqda insaanka madaxa banaan waxaanu iga waramay xuquuqrintoodii ugu dambeysay sidoo kale waxyaabaha ay ku soo gaadeen Bismillaahir Rahmaanir Rahiim warbixintan waxay doorbixin 4 bilood ah oo 4 bilood kastaba hal mar iska soo saaro xaaladda saxaafadda Soomaaliland ee warbixintu guud ahaanteed ku sugnayd 4 bilood waxaanu awood u saaraa dhacdooyinkii aanu diiwaan gelinay 4 bilood ee u dambeeyay kasoo bilaabatay 10kii bishii December ee 2016 waxaanu diiwaan gelinay in 12 saxafi la xiray oo badankood waqti kooban la xiray qaarkood hal maalin kuwii badnaana ay xinaayeen in ku siman laba bilood ku dhowdhow 12 saxafi la xirayna waxayna muujinaysaa in aan dhibaatooyinka saxaafadda soo gaaraya aanay hoos u dhacaynin ay mar walba kor sii socdaan oo mushaakilaadkii tacadiyada ku dhacay saxaafaddu aanu jirinin wax hoos u dhaca ama aanay Soomaaliland u sii soconin dhinaca wanaagsan oo ay habboon tahay kolkaas talooyinka aanu soo jeedinay inay ka mid ahayd in la joojiyo xariga saxaafadda iyo wax kasoo cadaadisa u geysan kara saxaafadda in xayiraada laga qaado warbaahinta hore waxay raydu ka mid ahay haatuf oo maanta oo kale 2014kii abril bishii 7-deedii la xayiray ilaa maantana xayiran muddo 3 sano ku siman iyo hubsad iyo codka shacabka in xayiraada laga qaado in la sameeyo isfaham lagaga bixi karo dhibaatooyinka joogtada ee saxaafadda Soomaaliland soo food saarayso iyadoo lagu socdo weliba xilli doorasho oo ay muhiim tahay in saxaafadda hesho deegaan ay ku dhiiban karto aragtiyaha dadkani ku gudbi karo si xora iyadan wax cadaadis ama mushaakil oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa